xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya fadhi lagu balansan yahay maalinta talaadada kadib uu ka dhashay laba fadhi oo la doonayo in cod loogu qaado mooshinka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka kalsooni kala noqoshada ka keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan sida wanaagsan ee lagu xaliyay murankii ka dhex taagnaa fadhiga xubnaha baarlamaanka xilibanadan ayaa kulankooda ka sheegay maanta inay garwaaqsadeen in lagu soo celiyo deganaasho kulamadii baarlamaanka iyagoona kaga mahadceliyay madaxda ugu sareysa dalka oo arintan dadaal dheeri ah ku bixiyay xilibanadaasi aanu hore ugu sheegnay waxa lagu waday caqli celin iyo inay sharciga ku soo noqdaan nidaamkii baarlamaanka ku soo noqdaan taas baa hawl laga hayay dabcan sida ku cad warqadda shalay ka soo baxday gudoonka baarlamaanka waa la dhameeyey waxaanu leenahay alxamdulillah haddii walaalahayo loo caqli celiyey hadday walaalahayo dib ugu soo noqdeen dejinta baarlamaanka iyo ku dhaqanka xeerka hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka hadday dib ugu soo noqdeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaku awalba muddo bil ah ayaanu deganaan wadnay u turaynay hay-adaha dawladdu inay maragtay si sharci ah ku shaqeeyaan si nidaam ku shaqeeyaan waxaana soo dhaweynaynaa sida deganaanshaha leh ee gudoomiyaha iyo xildhibaanada walaalaheen ah oo fikradda kale qaba iyo annagaba sida walaaltinimada aan rabno inaan ku wada shaqeyno sida qarankeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna ay hoggaanka loogu hayo si wanaagsan oo si dastuuri ah inaan u shaqeyno ayaan diyaar u nahay waxaan soo dhaweynaynaa dhinac walbaba inaan wada shaqeyno awal waxay ahayd waad ogeedeen shacabka yagiyo ay loobinina wixii aan soo marnay dagaal iyo hub ayaa laysla dhici jiray maantana qalin iyo warqad iyo wada hadal ayaa wax lagu xalinayaa bilaabanaysa waxa weeye astaamay leedahay astaamihii unbaa soo baxay waana wax wanaagsan dadka xildhibaanadaha oo walaalaheen ana wax olaada iyo wax dhibaatoona dhex taalamada we are all friends dad walaaloo saaxiibaanunahay prime ministerka waa saaxiibkeen laakiin waxa waaye markii la isqabto meel lagu kala baxo ayaa jirta barxaddii unbaa lagu kala baxayaa meeshaa midna waa idiin sheegaa cid guulaysatay iyo cid lagu guulaystay ma jirto nevinti nevincitori waxa waaye situationka wuxuu ku dhammaanayaa win win haddii motionkan si sharaf leh uu ku dhammaado oo prime ministerka ku baxana waxa waaye guul usoo hoytay demokratiyada soomaaliyeed ayaga dhankooda walaaleen hadday ku guulaystaan sida ay rabaan iyo fikirkooda uu meel marana waxa weeye wax aan ka qabna male laakiin muhiim waxa ah dalka waa inuu dhaqaaqaa we have to keep on moving dalkan waa inuu dhaqaaqaa war saxaafadeed ka soo baxay 29-ka bisha Noveembar xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baarlamaanka federaalka ahi uu garwaaqsaday in la gaaray jawi xasilooni oo dib loogu bilaabi karo kulamadii baarlamaanka han xaaji maxamed universal tv muqdisho